بسم الله. الحمد لله الذي تقيمني تقيم الصالحات وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صدق هذا خيارته. ما ترح بلاد إن شاء الله تعالى كورس قراء كورس عصب كورس نوعها إلكتريكال وهو سبستيشن لاي أوت ويث يوزين أوتوكات. كورس نوعها كورس أدوني إنسان رمتي وحيقوس إيسا سبستيشن هذا إن شاء الله تعالى يا باور بلان باور بلان ميقام معناها لنكرا ضدك انتا سامبرين إن شاء الله تعالى كورس ذان ونتي وكورس آت ونهيم سن ونسمين دون أمركا إن شرحات هو في لنكبه هنا هادو إيب إدمو كورس ذان وحالي ذا أمركا سبستيشن لاي أول وحنلو ذك وين بدنا نبو إن أوتو كات يو حيا لو حجرو دروين أه أو رنتي أو لحسمي سن ونشرح دونا إن شاء الله تعالى سينجل لاي أول دايجرام كي يو سبستيشن دي يو هي وكاي بانل كي أوكي مركب حالينا يا مركب وشيجها أو معناه هو إن برتيد أو معناه هو أو تاتل كأمة صلي باسكا وحاليا يا مركب هو إن وهم حي مركب هو إن سبستيشن سبستيشن محل الله مركب يعني نكهر دعين وشرح دونا إن شيء كستا إن سبستيشن محل الله أوكي إن وحال مش كلا عندنا كمرنين أو مش هذا كنا وقرن إن ديفايس إن assisted with a substation station waxa weeye markaasay sheega macna waxa weeye substation ku waxa la xariiro in aya la markaasay substation in multi in wax kale meeshan ku jira markaasay location of substation waa substation ada mekaanka ama booska meesha la dhigo iyo waxa meesha halkaan ka marneen room size ka macna waxa weeye waxa la wadaa markaasay HT panel meter ka yoonay HT minus waxa weeye markaasay high tension key ان سايز كام روم كقول كل اللي قلاه عم اسال عبر كيسة وانا اتقانا ان انتي ان دروين ما كل السنة او توكت او كلا ان وحاس اوكي هي هتي سويتجر يعني سويتجر كي مركب هوا مثلا عبر كيسة ملا هالله ديجو ان تصفى مركب يو ال تي بانل ال تي مينس هاي لو تيشن كي واي ان بانل كان وقت مكانه مركب هوا شيء هم مركب هوا كومبوننت سكيو سكينا ده هان ده ام سي سي بي يو ام سي جي يو وكاي okay marka waxa weeye dadan inta waxa la markaasay room layout of substation using auto adexene so and autocad waxa sameeyay marka layout of substation sameeyay in auto adexene ayo marka in autocad okay autocad wana kana wax yala oo lug drawing kara autocad kana waa door autocad ay jirto marka civil autocad iyo electrical laakin autocad ka isticmaalana waxa marka electrical kaliya ku sameeyay marka si okay mid kale waxa la markaasay in size selection of the substation device okay marka size ka marka waay oo substationada device ka iyo waxa weeye loo soo xulan laha iyo selection key loo sameyn laha waay in iyo noo kabaran doona markaasay marka ay socoto koorsadeena in substation ka wax kala meeshan ka barreen in single layout diagram of substation using the autocad marka single layout key iyo macna waxa waay in kasoo bilaaw motor key ama generator key da motor maaha ama dhaliyaha kasoo bilaaw ilaa ka keen marka guriyaha sidi marka isku وتعالى وكلا step by step يلي بالمونت ترسفامر بالمونت يحاول مركزي تيركا أما سكال حواي بالها وحي مركز ترسفامر قابك لو حير لها يونا connection كولا connection from the بالمونت ترسفامر أدو أديك سنة يدنو حواي أوتو كتا حان مقدروين قلين كتا مكسوي لكتا وحي دان مركز حواي بربريشن كان وحان وانا ديار سنة يهي مركز نرمتي سبستيشن هذا okay intaan aan ka hor dhicin waxa kala jiro markaan mission joogno waxa jiro power plant runtii su'aashu waxa kan hadda ay imaatay markaas ay wad substation waa su'aashu koowaad waa kan halka kan ah noo qoro markaas ay wad substation maxaa la markaas okay substation waxa la markaas ay asa marka noo qoray writer ka wuxuu leeyahay markaas the electrical substation is the part of power system ama power plant okay waa qayb kamid ah power plant power plant waxa la markaasay waa meesha oo meesha dhan macna waxa waaye korontada lagu xukumo ama korontada lagu dhaliyo waa lahaa meeshaas waxa loo yaqaanaa markaasay shaqadii power plant ama markaasay okay waa part waa markaasay part kamid ah markaasay waa substation waa part kamid ah markaasay power system ka in which allah markaasay the voltage mana voltage ka is transformed from high to low marka
فولتج كان معناه ترسوم فولتج هو حوايا مركز ترسومر فولتج كي مركز حال سمينا مركزين حدو حي هاي أما أسريو أي حال وريا مركزين ميت أو لو أو لو تو هاي أما حال اللي كنا مركزين حدو سريو أي أما دو حوسي دو حكري كنا مركزين هاي حكري كنا وحاستن محنو سير دقل لاي نان أديكسنو و ترسومر ترسومر مينس حوايا مركزين بدليت أما بدلة محول أوكي It is place where مكان كأمر بوسكا where high voltage مركب voltage كأمر high هاي electricity وحصو قارن مركب حوالي receiver from power plants وحميش سو قار وحيدن وحلو يغانا مركب سي power plant is covered to lower voltage مركب فيه مركب وقد بناء مكسو سارا and lower voltage كي يو electricity وحلو أدريك سيدنا نامبو وحاكمة مركب سي using وحلو أدريك سيدنا سيدا guriyaha oo kale ee sababta waxa way markaa low low keenaa ay hay ku waxa ay markaas high low sababta waxa way markaas ay marka rabno markaa waxa way ee wixii waxay maraya markaa waxa loo yaqaan markaa process waa process kan halkaan ee oo sharax doona insha Allah taala waxaan halkaan process kan ayaa markaa halkaan maraya markaa wixii low way ama high wixii markaa waxa way inuu isbedelaa markaas markasta waxa ka dhacay markaas ay wax isbedelkaasna keeno waa transformer key oo meesh ku yaalo een halkaas asa wax kariya markaasi hadda waxa ay hay loo kariyaa dulo yahay hay kariya markaasi okay waxaan badanaan bo een waxaastan shaqooyin gaasna waxa loo isku maana markaasi waxa la markaasi voltage ki een shaqada guriyaha iyo nay factories maana waxa waa shaqooyinki iyo homes iyo guriyaha kala hadana waxa waa factories iyo any maana meela kala waxa loo adeegsanaa markaa isbitaaladii iyo wixii la mid ah markaasi iyo markaa substationada markaa sidaas ah markaa waxa waa loo yaqaan markaa een obelisks ki meesha la kala dhigi iyo rolliski iyo qaabaha habka loo adeegsado ayaa marka een meesha la kala liga een adduna waxa la distribution and compound of Bangladesh combines com Bangladesh of Bangladesh een wadanka Bangladesh badanaanbo haddii waxa waa 11 kV iyo ilaa wuxuu meeshan ratio wuxuu tagaa markaas 4.0.4 kVA ama kilo voltage een kilo voltage waa kVA oo waa kilo voltage een runtii meesha hadan runtii een waxa dar maxaan ka fahmay meeshan oo een waxa shaqnay een muhiimadu waxa waa meeshan transformer and transmission distribution een horta een transformer waxa waa markaasi gudbinta sheega marka waxa waa wax in la sii gudbiyo ayaa waxa loo yaqaan markaasi een transmission da transmission waa transmission line ki waa kan waa horta inta aan soo bilaawno marka hore een power station horta power stationada meelaha qaar oo dabka u dhaliyo waa ila waxay gaarayaan markaas ay leh qodob ay gaarayaan een thermal power station hydraulic power station gas turbine power station combined diesel power station nuclear power station renewable power station renewable power station ka waxa soo hoos galaayo sida welding ya soo galaayo balka mar waxa oo adigsinayso dawaad ee lisaa mar iyo nafarkeedbo solar waa aragtay aad ceedii ama qoraxdii een yaa lagu dhalina marka een marka waxa jiro in waxa ay qaar marka renewable power station ka soo hoos galo waa intaas waaye een runtii in lix meelood waaye een lixdaas meelood ayaa marka lagu dhalinaa een hydraulic power station ka sida een biyaha marka een hadii la rabo marka in lagu dhaliyo dab lagu dhaliyo waa biyaha marka hore waxa la keenay waxa la sameeyay markaasay pressure la saaray macdaris sadarteeda marka waxa waaye een biyahaas marka een dab lagu dhalin karaa then gas ki waa oxygen gas waa waa synthetic sawadi qeeci waxa markaasay yaa iyo pressure loo sameeyaa marka dhawdi wixii marka waxa soo dhalaan markaasay een dhalinaa ku soo sameeyaa karto saas oo soo kara nuclear ki marka nuclear kana sidoo kale een intii dabka lagu dhalin kara waa adiga leh meelood waay oo dabka lagu dhalin karo een sidaas noo ogow een runtii waxa la yaabi karaa in iktishaafo ama wax badan in maana coverage la soo sameeyo oo la soo iktishaafo ama la keeno runtii laakiin haddii intana lixdan badan aansan marka la joogo meel qaar macna waxa waa mawlid ka ama dhaliyaha marka waxa waa in oo meesha korontada lagu soo dhaliyo waa intaas waxa okay okay een waxa la markaasay in substation waa soo faahmay een waa part of a power system ki waa een qayb ka mid ah power system ki okay power station ki hadda kan waxa waa power station ki waa meesha ugu muhiimsaneed ama meesha ugu ko oo dabka lagu soo dhalin lahaa waxa la markaasay power station waa meesha generator kana weeyalo oo wixii dhan aan ku soo dhalin lahayn okay yaa la markaas power station okay power station ka markay oo from halka markay bilaawto waxa soo baxay markaas fiilo ayaa soo baxay markaas mar qaar waxa la yaabo fiilo een double inay soo baxdo marna waxa inay soo baxdo 3 wire ama fiilooyin ama korontooyin okay
هلا مرك جريتر كان دبكو دليل وحو قراء محل كان وقصود دليل وحاق قراء مرك أفرطان كن أفول تيجا إلا وحو ده هي مركاسي إن لو بقول تطواتن الشن كن أفول تيجا إنتان واي مركاسي مركز ترمحاوه دبك كور سود النايو وادر وكسيري هاي كان هدو كله وكسي بدنانا مركاسي حدن هدو حاركي مركاسي دبكي إنو معنى حواي إن فولتيج إنو سيرانايو صبت حواي قريها مركا وحو بهانيهين لو فولتيج يو هاي كارانتيا هدو مركا حواي مر حدو فولتيج كاغو بطو وحاي رانايو مركاسي كارانتيا هدو كارانتيا بطن وحاي رانايو مركاسي فولتيج كان وحواي انفرسيس كيه مركاسي أوكي. Okay, marka waxaan lahayn markaasi halkaan hadda transmission line keenkan waxa loo yaqaan markaas transmission line ka waa shaqo waxa weey gudbinta mana filooyinka wixii gudbin lahaa marka halkaan iyo halkaan gelin lahaa waxa loo yaqaan markaasi transmission line ayaa loo yaqaan markaasi okay grid substation ki halkaan ah marka meelaha ugu muhiimsan waa grid substation waxa weey substationada meelaha ugu weyn oo lagu xukumo ayaa la markaasi grid substation ki oo dabka dhan loo qaado lahaa lagu maamul lahaa control ki ayaa la markaasi grid substation halkaan waa okay marka intaan iyana waxa la filinka halkaan oo ka maro ee tower kan intaan waxa la yimid transmission line ama qaran markaasi kan ee transmission marka fiiri marka saacadayga waxa la 275 kun voltage ka wuxuu ilaa wuxuu si gaar markaasi 132 voltage kan ama waxa la dhigi kara markaasi hadii oo macna waxa waye hadii kuna lagu dhuftey marka waxa la soo gaabin kara markaasi 132 kv alli kara markaasi marka la soo gaabiyo hadii marka inta marka voltage kale marka raasi soo waayay jawaab halay markaasi 132 ayaa badalaan boo waxa la markaasi kv okay ama hadii ka taa 100 kun voltage inta soo waayay ka taa markaasi okay transmission kan marka waxa waayay halkan grid kan substation ka halkan soo qaada halkan dana waxa waayay waxa ka sii baxay input key incoming key outgoing key ilaa hadal halkan socdo waa 3 waa sida ha filo waan ka sii 3 phase ku yaanka okay sidaan filo in ila hadder maana waxa waa in oo tower kan halkan ku xiran ayaa laga qaran ka sii transmission line oo leema halkan ku socdaan waa kan okay voltage waxa waa marka sii 132 waa voltage ki waa marka sii kv u soo gaabi ama 100 ila 1000 ayaa dhigi kartaa marka sii voltage ama voltage okay halkan kale wuxuu keenaa marka saa halkan marka soo inta uu keenaa marka step by step hada fiiri voltage kan wuxuu ahaa halka inta uu soo bilaawday waa yaraa waa batay hadana waxa waye inta uu imaaday marka waxa waye waa sii batay hadana inta marka uu joogay hadana waxa waye wuxuu keenaa marka loo soo keenaa wasi yaraana fiin marba waxa waye la soo oo si yaraana marka si voltage ki si yaraanayo laakiin waxa sii badanaana marka si current ki okay marka sidaas dadteeda marka waxa way guriyaha ku arteen oo macna waxa way korontada macna processkan loo keenaa waa artay in motorki een generator kii loo soo qaado la soo motor ma aha waa generator iska dhex afka ingiriiska ama afkeena hooyo Soomaali waxa loo yaqaan markaas ay dhaliye iska ilaali taasi waa generator ka waa dhaliye waa markaas qaar waxa isku dhahaa markaas motor ma aha aniga halka diinima aan ku dhahnaa diinimadaas ayaa la markaas motor oo erayna qaar ina mustahil cilmi ama wixii qaar eraya ina iska saxna fiican in kasto marka waxa waa Soomaalida qaar maana la qabsi ay la qabsadeeno ja insha Allah taala way fahmi doonaan dunida insha Allah okay and intaana marka 132 yana marka waxa waa faultiga ilaa wuxuu geeyay marka 33 ga marka badan aanbo en haddeer wadamada qaar hormareen en waxay si gaarsiinayaan marka waxa waa wadankeena oo kale haddii ruuxo maro yaa marka waxa waa 11 kv 33 adana u socdaa inuu si gaaro voltage ku soo dhalinayo mana dhalinta voltage ku soo dhalinayo marka 33 okay haddii wadankii marka nimtii haddii waxaan ogahay inuu yahay markaasi 11 haddii aan raaw markaasi 33 in loo sameeyo waa maasha Allah wadankan waa waa in nimtii electric halka power balance si marba marka si horeeso nimtii hormar uu si sameeyo marka masha Allah wadankeena leh nooriyo wadano aad u halma ka sareeyo dhanka electric halka iyo dhan walbo tiknoolajiyada runtii hadana waxa way 33 voltage marka waxa way halkan ah dabka intaan ku joogaa marka waxa way halkan hadda waxa la yiraahdaa marka say 33 volts allah marka halkan okay marka halkan maxaa ku dhacay marka halkan marka uu joogo yaa waxa la sameeynaa marka say substation ka wala kala qaybinaa marka say soomaal intaan waxa la marka say halkan intaan ila marka waxa uu loo kala qaadaa marka si laba baarti loo kala qaadaa hadaartu way hadaan rimno islaafka taa marka baartkeena waxa si kartaa marka wixii oo marka industrial key ama warshadooyinkii waxa la leeyahay marka say dabkiina idinka halkan ka qaata
okay marka la weeyo loo qaybinaa markaas labada weey halkan loo qaybinayo marka waxa waa in weeyaha waa halkan waxa la leeyahay markaas inta marka kala saari kartaa markaas halkan marka kala saarid marka waxa waa waxa la leeyahay marka intan qaybtan wixii marka waxa waa in shaqada jaamacadaha oo kale industrialka weyn oo macnaa warshadooyinka weyn oo soo saara qarka hadii aan lahayn warshadooyinka weyn kale qara waxa u baahan yahay marka more waxa u baahan yahay marka voltage u baahan yahay marka voltage aad u tir badan u baahan yahay sadadteeda een dabkooda ma aha dab oo aad iska yar oo ma aha dab waxa u baahan yahay marka voltage aad u badan marka qaybta kale waxaan siinaa marka qaybta kale waxaan gariyaa marka primaries and substationka waxaan sii qaybinaa marka igaala sii qaybinaa marka ilaa waxa la geynaa marka guriyaashi iyo meelaha qaar la geynaa markaas okay laakiin qaybtan waxaan soo lugtan intaan soo bixiyo aan soo siiyo markaas waa industrial key wixii markaas voltage kooda 11 kV ama weesha waxa markaas 11 waa markaas 11 kV iga marka waxa waa halkaan ah aya marka waxa si kartaa marka jaamacada qaar waa jirtaa in 11 kV isticmaalaan wadanka wadamada horumaran oo kale waxa iska jaamacada 11 kV isticmaalaan 11 kV kala marka waxa waa waxa kali kartaa marka intaan 33 ila 11 kV ama k4 volt kV ga kilo voltage ka primary substation aad ayaan intaan primary substation ka waxa waa 11 kV ila waxa waa marka 33 ga wa inta marka waxa way dabkan intaan la sii qaybinaa markaas ay inta qaybtan waa bas masiiqa bas inta sabtay waa intaan waxa loo qaybin laa waxa way markaas bas shirkada iska raamay shirkadan dabkan ku filan salaamad si dabkan waa ku filan yahay 11 kV bas waa 33 ila 11 kV inta u dhahay waa dabkan waa waxa isticmaali kara markaas industrial ku warshadaha waaweyn ee inta isticmaalaan okay marka inta qaybtan party kala marka waxa waaye laba qayb oo kala qabinnay marka partyan kala 11 iyo 11 kan halkan ah ayaa primary iyo secondary loo sameeyay markaas ay heerka koowaad iyo heerka labaad ama heerka hoose iyo heerka sare okay heerka sare marka waxa waaye runtii waxa leedahay marka intaan ah marka 33 ilaa 11 kV voltage ka ayaa marka waxa la sii qaybinaa marka substation waxa la sii qaybinaa halkan ah inta la keenay marka waxa leedahay markaas inta marka la keeno secondary la keenay marka secondary marka waxa waa markaas secondary waxa waa 11 kV 2 wuxuu u dhahay markaas 3 phase key travel phase key waxa waa markaas 400 iyo 400 sometimes waxa dhici karta markaas loo saaray kara marka sometimes waxa waa transmission key ama fuel key oo saad loo soo qaaday loo soo qaaday inta aan marka process ka socdeen ayaa waxa dhacay markaas loo saaray marka xogaar inay mana voltage inay loose garoomay markaas taas maxa keenay marka taas waxa keenay marka distance ya keenay loo soo fiyanta keenayso oo halkaas okay marka halkaan marka secondary ga marka stage substation ka oo halkaan noo yaalo ayaa marka halkaan waxa lagu qaadi karaa marka intaan yaan lagu qaybad u qaybin kartaa marka si qayb waxa dhigi kartaa marka school is schoolada iyo xogaar waxa jirto school xogaar isku weeyeen waxay u baahan yihiin three phase u baahan yihiin marka si three phase u baahan yihiin dabkooda okay hada marka three phase walaasi marka 400 iyo 100 channels voltage sometimes waxa arkataa 400 iyo 400 sometimes waxa arkataa marka 300 iyo 800 la soco hada tan waxay leedahay laakiin la soo 380 wax ka yar 3 phase ma la soo hadaa marka sheegi 3 phase inuu ku shaqeynayo 380 iyo 380 wax ka yar 3 phase ku ma ku kacay motorka ama generatorka ama waxa ay la qaar maanta aad aragtid maanta ina ka kacisid oo 3 phase ah sheekh qaar waxa jira marka 3 phase u baahan 3 phase la u baahan marka dabkooda iyo inay waxaado waa inay limit ina inuu ahaada marka inuu la simnaado okay marka party kale marka waxa waayo oo halkan ah 400 iyo 400 ilaa 200 iyo single phase kan waxa waayo marka 240 ilaa 260 waa arkay marka ama ilaa 220 sometimes waa dhacda okay marka intaan qaybtan kale waxa waayo marka guriyaha waxa u baahan yahay marka single phase u baahan yahay marka okay markii halkan la joogo marka transformerka qaybti output wuxuu xirmaa markaas star oo xigmaa sababtoo ah waxa waye delta star la marka sababtoo ah hadii input key wuxuu ahaa markaas delta ahaa secondary ama primary laakiin secondary wuxuu noqdaa markaas wuxuu xirmaa transformerka waa star oo xirmaa sababtoo ah waxa waye meeshaas xalku waxa ku soo bixiso la markaas neutron okay sidaas darteed intaana markaan soo socono three phase markaan soo socono wax neutral nooma socono sababtoo ah waxa waaye neutralka ayaa lagu dhalinaa marka halkan wuxuu u baahan yahay inuu kala kaabiso three phase kama u baahan wax neutral
triple face ka u baahan neutral laakiin wuxuu waxa u baahan yahay marka single face ka wuxuu u baahan yahay marka neutral u baahan yahay marka single okay neutral ka halkaan lagu soo tilalaaya marka runtii bankan wuxuu u xirmaa marka single star ka sidaas darteed marka guriga marka wuxuu helaa marka low voltage high current arta marka guriyaasha karantiyooda zaida voltage kooda ya okay halkaan kala marka intaan keeno guriyaashan oo kala halka markaan keeno iyo street light key iyo intaan waa weyn low feel waa markaasi halna waa face view ka galwaa waa neutral key waa halkana okay qaybtan kala marka waxa waydana inta si aan si wadno waa qaybta ka baxdo waa qaybna halkaan ay ka baxdo qaybna halkaan kala line key waa halkana over line key overhead line key halkaan kala inta waxa waa marka triple waxa meshan halkaan iyada ka tilmaamay meshan waxa meshan lagu tilalaa marka neutral neutral kan halkan ah marka waxa uu iimaana marka guriyihii marka wixii lagu tilalaa marka farmerkii ama beerahii oo kale dhan annual baad waxa waa wixii isticmaal leed marka single face kan waxa waa voltage kiisa 240 sometimes waa arkaa 220 230 intaas waa wax keer marka ma leeyahay marka single face marka kan kasi okay marka asxaabta sharafta leh waa intaan maanta lan soo wadaagay substation waa substation waxa la markaasi substation waxa la marka waa soo sharaxnay markaasi the electrical substation is the part of a power system and power system kaase ayaa marka voltage ka oo transformer ka wuxuu qoraya markaasi wuxuu soo bilaabnaa from high to low low to high ama high to low oo ta kaas ayaa la markaasi substation waa qaybintii kala qaybintii markaas sub is mana kala qaybintii markaas process wuxuu ahaa markaas power station ka ku soo bilaaway halkaan soo bilaaw ilaa halkaan ayaa waxa loo yaqaan rulku ku socdo markaas substation ala markaas sub minus waxa way qaybintii markaas okay mana qayb qayb waa markaas okay wa intaan waa asxaabta sharafta leh nala socdo ashirkii koowaad oo maanta waxaan barnay substation ah wixii kala su'aal halkaan ay ka imaado kala ma soo yidin doonta ان شاء الله ولا علم عند الله وانا اوتيت من العلم من العلم الى قليل وحاد وحال العلم او حد ران هيسنه اسكير ان منتي علمي وبحثي ورادين كرتا وحال وحي قسي او سبستيشن دي ان منتي انت مر هو اسو شغني من هاك ودكلو لليو ان بروسيس كانوا غريا كو امادو او بيو كورنتدنا ان قاب كان واي بروسيس كان امرول كان ام ويجن حب كان ايا مر هو غريا لو ارتي كورنتد كو امتا لا سوو nomti intan cashirkan dhamaanta inta kan aan soo sharax doono waaye haddana waxaan ka baxnay qaybtii koowaadan ka baxnay waxaad markaasi what is a substation waa soo sharaxnay power balance iyo rule key iyo system key tan kale wixii marka waxa substation kala xariiro substation key marka waxa waa waxaas iyo location substation key yana waxa qayb qayb oo sharax doona insha Allah taala haddii partii koowaad aan dhamaaday oo ah what is a substation ka runtii insha Allah taala intaas baan haddana ku soo gudbi doona insha Allah cashirkan koowaad ah substation waxaan leeyahay anigu waa jeesad xasan buu. Assalaamu alaykum.